maxaad waxaa iska leh allah subxaanah wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabad ah ku soo gaarno caasimadda kumeelgaarka ee dowladda jubbaland. Dabcan waxaa aad la socotaan in shirkii ugu dambeeyey madasha golaha wadatashiga qaranka lagu go-aamiyey in guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ujeedadiisu ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowladda Jubbaland garbaharay. Waxaa maanta halkan aan ku joognaa anigoo guddoomihii ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cawil oo iga fadhiya dhinaca bidixda, xoghayntii guddiga Maxamed Daahir oo iga fadhiya, laba xubnood oo kaleeto oo siid guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland, laba xubnood oo ka tirsan Axmed Ibraahim iyo Fuke. Intaas ayaan maanta ku soo gaarnay. Waa waqti hordhaca oo saddex qofood oo guddiga ka mid ah maalin aan ku jiro. Guddiga wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood, shanta hadda joogta maahan, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan. Waxaan nagu soo biiri doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, berrito sidaan ku rajo qabno. Maanta waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland, madaxdeedii inay si sharaf ah noogu soo dhaweeyeen magaalada iyo guddigii doorashooyinka iyo wasiiro hawlwadeenna kaleeto. Insha allahu tacaala waqtigu hordhac weeye, shaqadiisa ma bilaaban karaa soo kala maqan. Labada xubnood ee maqan markay kusoo biirto berritoole ayuu wuxuu geli doonaa jadwalkiisa shaqo. Waxaan la kulmi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, oo si gaar ah madaxweynaha oo aan maaragtay warbixintiisa iyo taladiisa aan dhageysan doonaa sida xalka arrinta uu noqon karo. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka deegaan doorashada oo magaaladan jooga laftooda. Sida ku cad, wareegtada lagu magacaabay guddigan saddex shaqo ayaa u ah waajibaadkiisa. Waajibaadka koowaad waxa waaye inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada siday diyaar u yihiin. Tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas. Insha allahu tacaala dadka Soomaaliyeed markaan hawshaas gudagalno oo ay soo dhammaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin. Inta ka horeyso hawsha guddiga qiimeyntu waxay u socon doontaa sidaas. Wixii meel kastaa lala kulmana hal mar lama soo dayn doono. Waxaanu ka hadli doonaa kaliya warbixin oo aan inta soo saarno aan kula noqonno muxuu ahaa mas-uuliyiintii noo soo dhiibtay. Markaas ayaynu waxay go'aan ku qaadan doonaan warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiga marka uu hawshiisa soo dhammaado. Sidoo kaleeto marka aan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo mas-uuliyiinta kaleeto aan la kulanno oo aan taladaas ka ururino, waxaa wafdigu dabcan uu booqasho ku tegi doonaa deegaan doorashada labaad ee garbaharay, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta joogta oo qiimeyn doona xaaladda amniga ee waxaas meesha ka jirta oo qiimeyn doona siday u diyaar ugu tahay meeshaasi agabkii iyo waxyaalihii looga baahnaa doorashada lagu qabto, iyo dabcan xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga ee ka qabaan doorashada. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha